Soomaaliland iyo Puntland ayaa digniinaya maanta ka soo saaray shirbeesha dhulbaanta ay sheegteen ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Sool ee laascanood shirkaasi oo wax garadka dhulbaanta sheegeen inay kaga tashanayaan ayahooga. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ka hadlay xaaladda laascanood ayaa sheegay inay wax faragelin ah lagu sameyn shirka ka dhacaya magaalada laascanood oo ay ku kulmayaan wax garadka SSC. Waxaa ka digaya inaan wax faragelin ah lagu sameyno oo ay tahay toona lana siyaasadda in kacdoonka bulshada ee ka socda deegaanada SSC, kaasi oo sababay in dadka deegaanku isugu yimaadaan shirweynaha ayaa ka tashiga ee dhowaan ka furmi doona degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo aan rajaynayo inuu ka soo baxo wax dan u ah masiirka bulshada, ayuu yidhi Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhinaca kale, wasiirka ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa soo saaray war murtiyeed uu warbaahinta u akhriyay wasiir Maxamed Kaayn Axmed, kaasoo ka digay in magaalada Laascanood lagu qabto shirar ka dhan ah Soomaaliland. Wanaagsan wasiirka warbaahinta oo akhrinaya qodobada ku qoran warbixintaas ay soo saareen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Wiliya xukuumadda Soomaaliland ayaan xal u helin rabshada Laascanood ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed oo badan. Waxaanay xukuumadda Soomaaliland ku eedeysay inay gacmo shaqeeyay si hurinayaan xaaladda ka taagan Laascanood ee ilaa hadda aan xal loo helin.